xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo u garwadeyn ka yimid madaxweynaha qaranku waxaa ka go'an inay mar walba u guntato oo ay horseed ka noqoto horumarinta danaha qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha, iyo sidii bulshada loo horumarin lahaa. Dekedda Berberi waxay ka mid tahay ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan ee dalkeenna la doonayo inuu horumar ku gaadho. Muddo badan ayaa waxaa lagu jiray baadigoob iyo raadco sidii loo horumarin lahaa ama dekedda loo maalgashan lahaa. Marka la arkay dekedaha iyo marsooyinka ku yaala mandaqadu xawliga horumar ay ku socdaan, waxaa lagama maarmaan noqotay inaynu ka hadhno oo aynu tartanka ka hadhno iyo inaynu horumarino dekeddeenna. Shirkado badan oo danaynaya ayaa jiray inay dekeddaasi ay maalgashadaan oy horumariyaan. Gebagabadii waxay noqotay in lala galo wadahadal shirkada DP World oo ah shirkad caana 27 dekedooda adduunyada badhna maamusha badhna maalgelisay. Ugu dambeyntii madaxweynuhu wuxuu gartay inuu guddi wasiiraa uu magacaabo kuwaasoo la geli doona la bilaabay wadahadal iyo gorgortan iyagoo ama ka amba qaadaya danaha qaranka iyo maslaxadda ummaddeennu halkay ku jirto. Shirkadda DP World bishii shanaad 2016 nasiib wanaag waxay kolba meel soo gaadheba baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa wuxuu ku ansixiyey cod 96-na inay dowladda Soomaaliland ay heshiis la geli karto shirkadda DP World. Dabadeed waxaa la amba qaaday in loo galo oo lasii lafaguro heshiiska rasmiga ah ee ay wadagelayaan xukuumadda Soomaaliland oo ay wakiil ka tahay dekedda Berbera, Berbera Port Authority, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ay wakiil ka tahay DP World ama Dubai Port World. Bifadlillaah, shalay ayaa waxaa soo gabagaboobay heshiiskii muddada badan soo socday. Dabadeedna waxaa qalinka ku duugay xukuumadda Soomaaliland oo goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana Soomaaliland u saxeexay wasiirka arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Sire. Dhinaca Imaaraadkana waxaa u saxeexay guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World. Waa heshiis taariikhi ah, waa dhacdo taariikhi ah, waa dariiqii horumarka ee ummadda Soomaaliland looga faa'iideyn lahaa. Guud ahaanna waxa ummadda Soomaaliland aan ugu baaqaynaa inay taageeraan dekedda Berberi inay lagama maarmaan u tahay geeska Afrika waa muuqataa. Waa geedka, waa dariiqa ama waa helinka ugu muhiimsan ee isku xidhi kara Bariga Afrika iyo dunida kaleba, ha noqoto Yurub ama Bariga Fog. In aynu ummad ahaan isku tashanno oo wixii aynu haysano aynu horumarinana waa himilooyinka iyo hadafka ay xukuumaddani leedahay. Wararka warbaahintu ay soo qoraysana waxaan leeyahay waa kuwa aan sal iyo raad lahayn. Waxaa muhiima inaynu haddii aynu nahay warbaahintu way madax bannaan yihiin, waanan ku bogaadinayaa inay madax bannaanidooda ilaaliyaan, laakiinse arrinta wadaniyaddu markay noqoto arrinta wadaniyadda iyo arrinta qarankaaga bilaysa, waxaa lagama maarmaana inaad warka miisaanto oo aad ka eegto muxuu warkani faa'iido u leeyahay qaranka, muxuuse khasaare u leeyahay. Waxaan shacabka Soomaaliland ugu baaqayaa iyo guud ahaanba ummadda jecel horumarka inay garab istaagaan guusha qaranka Soomaaliland u soo hoyatay.